aadi aadaan ugu faraxsanahay inaan London imaado waqti aan la qaato jaariyada Soomaalida ee ku nool London UK isbuucan joogi doonaa mashruucyo badan aan ka qayb gali doonaa marka insha Allah waxaan filanayaa walaalihii reer London ah inay ka soo wada qayb gali doonaan oo aan hadda waqti isla qaadan doono iyagana ay fursad u helayaan inay aniga su'aalo i weydiiyaan anigana wixii sababtaan u imaaday aan ugu soo bandhigo dalkan Mareykanka ku nooshahay waxaa tahay qofka ay doorteen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota waxa ay qabatay dawladda Mareykanka intii uu Donald Trump xukuumaddiisa joogtay Soomaalida waxyaabaha ay u qabatay maxaa ku laabantaa uma malaynayo dawladda Trump intii ay qabsatay in Soomaalida wax ay u qabatay oo fiican waxaa aqabo xun baa naga soo gaaray cudurdaaro badan ay ka sheeganayaan Soomaalida saa u og tahay dadka qaxootiga waddanka la keeni jiray lama keeno dadkii sharciyadooda rabeen inay citizen noqdaan ilaa iyo hadda waa la yihiin midabta korkan lagu haayaa ama dhinaca diinta ha ahaato ama dhinaca jinsiga ha ahaado marka sanadkan iyo bar intii la soo dhaafay oo Donald Trump uu joogay Soomaalida iyo wixii muslim ah ama dadka laga tirada badan yahay kulligeen waan ku dhibanahay laakiin waxaan aniga iyo dadka anoo kaleeto aan ka shaqeynaa sidii aan ku dhiirigelin lahayn oo doorashooyinka soo socdana aan isku dayi lahayn dad annaga nala shaqayn karo sidii loo keeni lahaa oo isbedel fiican loo suubin lahay oo ay fursad ugu heli lahaayeen Soomaalida muslimiinta iyo dadka kaleba in waddanka wax ay ka qabsadaan aynan dareemaan in waddankooda yahay waxaa tahay qofkii ugu horreeyay baan malanayaa Soomaaliya Mareykanka oo doortada shacabka Soomaaliya dadka Soomaalida ah number intee leeg baa filaysaa doorashooyinka soo socda inay ka qayb galaan doorashooyinka dad adoo kale aan la keeno reer Mareykanka annaga khaasatan haddii aan nahay reer Minnesota horta dhinaca doorashooyinka aadaan ugu fiicannahay boqolkiiba 95 Soomaalida degan way codaysaa marka waxaan filayaa in walaalaheena meelaha kaleete ku noolna in ay nagu daydaan sanadkan waxaan rajaynaynaa Soomaali badan in ay doorashooyinka ay ka qayb galaan oo ay ku soo baxaan wiil dhalinyaro ah jiro aad u da'yar oo ahay ka tartamooyo jagadeedoo kaleeta raadinayo rag xildhibaan inuu noqdo laba wiil iyo gabarna waxay ka tartamoyaan Minnesota dhexdeeda waxaa kaleeto oo meel oo tuulo ah oo dadka aad ugu badnayn waxaa kaloo ka tartamoya asigana wiil Soomaali ah marka sanadkaanid waxaan u malaynayaa inay noqon doonto sanadkii aan aniga cidlo meesha aan ku ahaan lahayn oo dad badan ay kasoo qayb gali lahaayeen oo iyagana xildhibaano wada noqon lahaayeen wata frintaada aad si ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed ee ku nool UK ee la wadaagay frintaan la wadaagay waxa waaye inaan ku faraxsanahay inaan ugu imaaday aan rajaynayo in waqti aan isla wada qaadano